بسم الله الرحمن الرحيم عامشي انا شرفت له كو خيران شركه دالس ريل استيت ولا ليال سو دواده كو سو دواده غعمه فورن كو سو دواده قلبي فورن ايوه اديق ادين رالي غليا سيده اد نوغه براتيم با وها مانتا ماركله ادين سو غدبينينا غوري ايب اه غوري غاني وا غوري ديسن ما شاء الله اه قاب قرخ بدن ايو ديسن يحي انكستو خوغه او غوري وقت هورل ديسن يحي وا الباب كان أو جيدان قريب مدفك جعلها مرسين يهي وحا كدسان قريب سنة وارك دونتان إن شاء الله شنقل يو سيدو كلاك وحا كدسان لابق مسقولات أما سولي جيكو براندو ما شاء الله وقريب دمستران وحا أوكويا لا قريب يعني مقالة المقدشو waxa ugu sii yaala magaalada muqdisho degmada hodan oo aad wada garanaysaan sida aan filayno dabcan hodan waxa ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka banaadir ugu caansan waa degmada oo suuqa bakaaraha ku yaalo suuqa bakaaraha wuxuu ka kooban yahay laba degmo oo Loodaag iyo hodan gurigaan hodan waxa ugu sii yaala xaafada سوق قدارته بكارها ما شاء الله وحافظ كم إذا حافظها وين مجال هذا قديم جاء هو قارسا بس هو جعلهين جرو جده سايا هذا كجرنا مارك ولا لي على الكسر دو هذا جرو كان كفاءة ديس وعن اسمه سو جدان سو هناك سين هاي الباب ديس والواح استراح ما شاء الله marka soo dhawaada walaalayaal hadii aan ka hadlo cabirka oo dhulkaan ku fadhiyo waxa uu yahay cabirkiisa 13 lagu dhufto 13 ama cabirka loo yaqaan tradisho qaybaha bakaaraha saas ay u badan yihiin cabirkooda hadii aan ka hadlo wadooyinka oo gurigaan leeyahay wadadan hadda jeedan waa 6 meter guriga waa laba jidle waa guriga ugu fiican jidkan kalena waa uu leeyahay hal jid kale waa aragteen jidkan kale waa 10 meter jidkaas kale aan ka ugu degan tusaynana waa kan 6 meter ma sha Allah waa laba baabuur aan isku dhaaf kartaa rajeena baabuur weyn hata uu soo gali karaa 6 meter ma yara marka soo dhawaada walaalayaal ka faa'iideysi wacan hadii aan ka hadlo dokumentiga dhulkaani waa dokumenti maxamed siyaad barre ah nadiif ah wax ka maqan aanay jirin dhul waxaa laga gataa dokumenti mar walba taas waa idin kugu celcelinaa marka soo dhawaada walaalayaal ka faa'iideysi wacan haddii aad ku qancadaan nootayad alla midda aad jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa waa fursad guri laba jidla ah dokumenti nadiif ah hadaa dhisan inta sida isku heshid waxaa filayaa inaad lacagta aad gurigan ka bixiso aadan ka shilaayi doonin haddana meel ganacsi ah suuqi ah ayuu ku yaalaa haddii aad dabaq ka dhisato ma sha Allah hawa kira fiican ayaa ka soo galeysa haddii aad degto waa guri deegaan ah xafiisyo iskuul qaab badan ayaa kira ugu heli kartaa haddii aan ugu dambeyn ka hadalno qiimaha gurigaani lagu rabo waxaa lagu rabaa 207,000 oo doolarka Mareykanka ah lacagta dabcan waa u qalma dhulkan degmada uu ku yaalo ama xaafada uu ku yaalo ee bakaaraha guryaha qaar waa lacagtooda qaali ilaa milyan ayay gaartaa marka soo dhawaada walaalayaal ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka kanaalkana subscribe noo saaraa